dad kala duwan ayaa aragtiyo ka qaba weerkii dhacay iyo in maanta la aaso guddoomiyihii hore ee gobolka banaadir ahna duqee muqdisho injineer cabdiraxmaan cumar cusmaan iriiso iyadoo aanan weli booliiska soomaaliya warbixin soo saarin oo ku saabsanaa weerarkii ka dhacay aqalka dowladda hoose. dhallinyarada ku nool magaalada muqdisho ee gobolka banaadir ayaa qaar ka mid ahi waxay sameeyeen kulamo oo ay sheegeen inay uga hadlayaan dhibaatooyin gaar u ah muqdisho, sida hadalka u dhigeen iyo baagsi ay sheegeen in lagu hayo dadka haldoorka ah ee ku nool gobolka banaadir, guud ahaan qarankan hogaamiyaal u ah ama u ahaaba ama u noqon lahaa. waxayse ku talinayaan in dowladda federaalka ee soomaaliya ay ilgaara ku eegto xaaladda magaalada muqdisho, iyagoo ku baaqay in midnimo loo muujiyo dadka dhibaatadu u hayso, kuwa kalena la badbaadiyo. dhallinyaas waxaa ka mid a kulanka yeeshay maxamed aadan cusmaan oo aan ka wareystay kulankoodii iyo sidoo kale walaaca ay ka qabaan amni darada gobolkan. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. marka hore waxaan salaamayaa awalan idaacadda kulmiyi shaqaalaheeda, kadibna ummadda soomaaliyeed iyo madaxda qaranka. macalisalaan, waxaa waaye si aad la socotaan, waxaa bilowday qarxintii iyo gelistii xafiisyadii muhiimka ahaa, iyadoo ugu horreeyay si aad la socotaan xafiiskii gobolka banaadir oo gelistiisa iyo tegistiisaba aysaysaal ahayn, si fudud aan lagu tegi karin. dadkana dhammaanteenna way naga degan weysay. haddii aan ahay dadka muqdisho ku dhaqan ee dhallinyarada ah, qaabkay wax u dhaceen iyo qaabka ilaa iyo hadda si wax loo wado waa la yaaban yahay. ma xafiisyo kalaa ku xigi doono ilaa waxaanu markay bilowdaan waxaa lagu aqoon jiray caado caalo waaye. markay waxaanu bilowdaan waxaan arki jirnay qaabkay wax u bilowdaan unbay u socon jireen. xafiis dii la galo xafiisyo kale loo sii geli jiray. ma xafiisi garow yaa bilowdo oo baashan iska socon doontaa oo xafiisyo kaloo qaaliha oo nagu wado culus sida kan hadda gobolka banaadir oo kaleeto ayaa la geli doonaa. ma wixii tusbax furtee noqon doonaan ilaahay baa horta garan kara, laakiin geliistu waa un bilaabatay. indhahaan dhagaan waa noo taagan yihiin, indhahaan wax badanaan ku haynaa. laakiin waxaan anagu filaynay haddii aan nahay reer muqdisho, ninka la yidhahdo cabdiraxmaan iriiso oo kale nin aqoonyahana oo magaalada muqdisho ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, ingiriiska haddana wax kusoo bartay, kasoo shaqaynaya dowladda hoose ingiriiska ayuu ahaa, in taalo loo dhiso oo taaladaas loo dhiso aan wada fiirsano oo magiciisa uusan naga dhumin ayaan u baahnay. dowladda waa ka sugeynay, aas qaranaa loo sameeyaa leeyahay, marka hil qaran looma samayn. tabashooyin badan ayaa jira, cabsi badan ayaa jirta. marka haddii aan ahay dhallinyarada ku dhaqan gobolka banaadir, waxaan isleenahay baashaani waa bilaabatee, xaggee kusii haddana dambayn doontaa ee ka salkici doontaa. marka ilaahay ha dejiyo madaxda dowladda. waxaan ka codsanaynaa haddii aan ahay reer muqdisho in ay sidaada wax u wadaan ay ka bedelaan. weli waxa ay dad badan isweydiinayaan wixii dhacay, in qarax ismiidaamin ay ahaayeen, in qarax meesha la geliyey lagu diyaariyey ahaa. dowladdu weli kama aysan hadlin. hay-adaha ammaanka baaritaankii 2-7 oo sii socda wax warbixina sooma aysan saarin. dhallinyarada iyo dadka ku nool gobolka banaadir waa ay musiibada gaarka u tahay ama aadka u dareemaya. maxaa isleedahay dowladdu way ka soo saari karaan? maxaa ka filaysin? ma filayno. hadda haddii wax aan lasooba qaban 14 beri gudahood ilaa 13 beri inta u dhexaysa waxaan lasoo qaban, haddii lasoo qaban doono wixaada ka dambeeyo ma qiyaasayno, manaba filayno, mana sugayno, mana fadhino. leanno dadkii anagu marna ani hadda shaksiyan ma aaminsani in gobolka banaadir ay galeen dad aanan ka shaqaynin oo shaqaalaha dowladda ah, nuucay doonaan ahaadaan ama ha ahaadaan askara masaraakiil ama shaqaalo kalo caadiya nuucay rabaan ahaadeen aan ahaynaa galay hawshii saas yeelay waxa halaadeeyo dhameeyo baabiyey marna ma qabno. marka hadda shaki fara badan ayaa jira oo dhinac walba leh, cabsi fara badan ayaa magaaladii ka jirta, nin walba wuu cabsanayaa. baashu waxay u socotaa meeshii ay ka timid awal, si hadda wax u fiiriso ilaa waxay noqonaysaa haddii maanta xafiiskii gobolka banaadir oo markii aad gasho haddii furo aad wadato furo aad saaraysay kurigaysa gasac meeshu yaallo la baaraayo, adiga gooni lagu baaraayo, magacaaga la qoraayo, waxaa rabtay meesha u socoto la qoraayo, la qarxiyey,
dhibaatadu gaar bay u tahay xaqiiq weeye inkastoo dalku amni darro xoog leh oo wajahayo muqdisho waa ugu daran tahay dhibaatada ugu weyn iyo musiibooyinka darani waxay ka dhacaan gobolka banaadir dhalinyaradiina xamar ku nool ee dadkii haldoorka ahaa aqoonyahanka ahaa haweenkii iyo caruurtii maalin walba eeganaya la dilaya haddii dowladdii ay ka adkaan lahda amnigii wax ma iska weydiin kartaanoo ma ka fikri kartaan sidii u badbaadin lahaydeen dadkiinan waa ka wada hadalnay waa noo socdaa wuuna noo socon doonaa shirar aan kala kac lahayn ayaa bilowday noona socdo haddii aan haddii ula dhaqameedyadeena yihiin iyo haddii yihiin dhalinyaradeenada iyo haddii yihiin aqoonyahankeena iyo haddii yihiin haweenka waxgaradka dhammaanteen madaxa la iskula jiraa leanna waxaanu markay wax bilowdaan dhammaad ma yeeshaanayo socoto waaye marka wixii way bilowdeen say u bilowdeen waaye cabsi fara badan ayaa jirta marka intaad way cabsan lahayd waxaaba fiican intaa intiisaaba bushu aad dad yuu adiga samaysta ku gaaray ilaaliya amnigaada ilaa haddii qofkii aad adiga amniga ku dhiibatay ee mas-uulka ka ahaa ilaahya mas-uulee waxaa ilaalinaya oo amnigaada iyo waxaagii dhan aad ku aamintay haddii wixii maalin buulee waa daba socdaa waa daba ku daba jiraa ee xafiisyaa dale galow bilowdeen inaan iska fadhino oo dadku ay iska fadhiyaan guryahay joogaan un oo wax laga fiiriyo indhaha suurogal ma noqonayso marka waa la iswarsaday waana laga kacaa fadhiga insha allahu sidaasa ay wax u socdaana ma ahaan doonaan bidnillaahilkariim waa gacmaha la isqabsan doonaa ciidamo magaalada muqdisho u gaara la sameeyaayo ciidamo kaleeto oo laisku racsiya la sameeyaaba waxba aan laga soo bixi doona insha allahu oo ay dowladda kolley u malayn doonta inay tahay waxay dhacqabadkoa laakiin ree muqdisho danu ah marka waxaas markay naga soo baxaana insha allahu media iyo waxaa lala wadaagi doonaa cidda laariyo ciddii ay qusayso insha allahu waana dhaqan jiri doonaa haduu ilaahi gabagabadii adiga oo ku hadlaya magaca iyo codka dhallinyarada soomaaliyeed oo dhan khaasatan dhallinyarada ku nool xamar ee dhibaatada ugu darani wajahaya maxaa baaqa aduu soo koobaya aad u diraysaa madaxda qaranka waxaa u dirayaa madaxda qaranka dadka shabaabka ka imaanaya ee maalin walbaba dowladda ay qoranaysa nuux walbana ee lagu daraayo hay-adaha amniga ama lagu daraayo xafiisyada kale dowladda ee wax u qabanaayo inta laga fiirsado qofkaasaga aanan loo dhiibin howl haddii loo dhiibaayana inuu muddo afar sano ama shan sano ama lix sano markii uu howshaas uu kusoo jiro o ishaag wixii laga rabay tababaradii loo diray uu soo dhammaysto in la geeyey laakiin in shalameel daraadii midyada loo gaayay dadku waa isla dhashay waa qaraabo kalama maqnaa xataa shabaabka iyo dadkaan waa isla dhasheen waa la isxog waraysaa waa la iska warayaa dowladda ninkii xagga ka yimaado waxa uu bannaanka uu ku geli karaa uu ku nabad noqo ku iyaga kaga mid noqon karaa inuu yidhaahdo aniga waxaan ahay xagga nawoodani baan ahay intaan ahay uu yidhaahdo waa taageersanahay bes isla markiiba tvga laga rabo unaytaas marka dowladda waxaan ka codsanaynaa dadka dili jiray ama dadka dhibaatay afar iyo labaatanka saac ay ishee ku fududaanayso inay inta ka fiirsato ay si gooni u fiiriso aysan loona qorin nanelnaguna darin haddana kuwa ku jiro oo laga shakisan yahay tuumada farada badan laigalayaan oo nudheeda badan leh maxamed aadan cusmaan oo ka mid a dhallinyarada gobolka banaadir sidii aad maqlayseen waxa uu walaac ka qabay xaaladda amni ee magaalada muqdisho oo sii xumaanaysa iyo sidoo kale baagsiga dadka hormuudka u ah bulshada soomaaliyeed si lamida dowladda federaalk ee soomaaliya waxaa qeeldhan xoog la u jeedinaya siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ururada bulshada rayidka waxaana dowladda laga dalbanayaa inaanay ka aamusin oo ay shaaciso xogta ku saabsan weerarkii ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee gobolka banaadir kaas oo dad badan ay ku dhinteen kuwa kalena ay ku dhaawacmeen cali maxamuud cabdi oo ka mid a xubnihii hore ee baarlamaanka federaalka ah ee soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo dhammaan hay-adaha ammaanka ka dalbaday in aysan ka aamusin
in dadweynaha lala wadaago wixii ka dhacay aqalka dowladda hoose. بسم الله الرحمن الرحيم أيضا تمضى حي وحالة يا سلوان حالي محمود حبي جيري حضرك ونحضن بهم بهم مطقود كمي مركز لما رطوهي ماشي أكو جيري وجوري وقول كوهو ويرا مرة بعد رطان دي ما يسكي مزارة راها يردما وحي بنتبه وهو تحسين إياه garaa waxaan u sii taxiyeynayaa xawa yariisa ninkii maanta oo aasay ilaahay naxariis jannada ka waraabiyo ummaddii uu ka tageen hadday aaba tahay iyo hadday hooyo tahay iyo hadday uba tahay iyo hadday xaas tahay wana shaqir iyo iimaan ilaahay ka siiyo intaa kadib dowladdu waajibay leedahay bay waleysa waan ku mahadsan karay sheekadku dadku bulshada ummadu anigu yeesho waxaan doonayaa shabilood waan aanti kari waayay xildhibaanka waa ahaa waliba meesha halkaa uu joogay meel aad iyo aad layga yaqaano layga soo dhaweynayay sandhexal badmiin buu ahaa waan aanti kari waayay iyagoo sagaal waardiyo oo mid dambisan iyo mid dhexdaba ka soo kareey waxa halkaa ugu tegay wadamarka hore oo ay sheegteen dilkiisa waxa ay sheegtay ururka muxaaradka ahee aldaa-ida markaa ururka muxaaradkii inuu wax walba sheegto iyo xaq buu u leeyahay waa gaxansiin waa gaxan u helay asaya sheeg bulshada xamar bulshada xamar iyo cid kastoo islaamiya cid kastoo maanta arrintaa dahaynaysaaba waxaan qure ee caawa lagu qanci kara ee lagu kaboobi karaa waxa weeyaan wilkaasu siduu u fulay iyo ciddii samaysay oo la xiro waa garta mana ahaa nin lagaga hadhi karo waa haddii bay kuun samaa qarax baa dhahayo waa daba socdahayo wixii caawa arrintu way ka adag tahay dowladda waxaanu ka codsaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare uu sareeyo iyo ciddii kala quseeyaaba waa in warqad la helaa oo wixaa sagaalayaasaa galay rasheega waay halkaa aba anar unbaa lagu geli karaa sido lagu geli karaa ma jirtaaye marka soomaaliya gaar ahaan muqdisho in qaraxyo ay ka dhacaan meelo muhiim ah la galo gobolka baraadir uguma horeyso meelo kale oo aad loo ilaaliya hore qarxay uga dhaceen inkastoo gobolku aada hadda isha loogu hayo wixii hore ka bedelan yahay baaritaankii la sameeyeyna midkoodna natiijo kama aysa soo bixin sidii looga bartay dowladdan iyo kuwii ka horreeyey ma isleedahay kan wuxuu mari doonaa wadooyinkii qaraxyadii hore ee aan natiijo laga soo saarin mise culeyskiisa iyo saameyntiisa waxay sababi doontaa in dowladdu ay hadasho oo ay sida wax u dhaceen sheegto adeero waxa weeyaan ras horaa liqiyo kiliya baa la yidhi wax badan waa la daba socdaa imanka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha gashada loogu tagi karaa waa adag tahay way adag tahay yonise wa xubintii saddexaad ba xubintii labaad bu saddexaad buu ah golayaashan iyo waxaan uu ka sareeyo guddoomiyihii gobolka oo haddaa maalinkii magaalada ee ummaddu doortay ku kalsoonayd buu ahaa cid kastaana ku qarxitanay wax dabadba muuqda oo xadna ummadda tusay markaa wixii horena haddii kan caawa lasoo saaro wixii dilay wax badan baa qababaya laakiin caawa si badan bay xaaladda u kaxsan tahay markaa waxaanu codsanaynaa oo ummadda aan kala wagnaa waa codsanayaa baaritaan dhab ha la qaado ummadda ha la qanciyo
reer muqdisho dhibaatadan way ku badan tahay waxaadna moodaa in soomaaliya inteeda kale ay ka bedelan yihiin oo qaraxa iyo dilka iyo balaayada ay ugu horeeyaan dadka ku dhintaahayna mid walba hay haldoor yahay caruur iyo haween ku jiraan dadkii marasta ay aan loo reebin muqdisho waa joogtaa way arag waa tahay maxaa isleedahay dadkeedu way ku nabadgeli karaan oo dhibaatadan iyo culayska saaran waa ugu hari karaa waxay ku nabadgeli karaan dadku siyaasadu waxayahanasho siyaasadeed baa jirta hanasho siyaasadeed ayaa jirta berigii hore siyaasadu qof haldoor oo la yaqaano waxqabadkiisu soo jireen ummadu ku qanacdo intaa waxa uu dhacay laysku qanacin karo badan ba dhibaatoy jirtay laakiin dee marka siyaasadu dhalinyaradii baa gacanta kuhayso way iska badan tahay waxa ay ku qaboobi kartaa waxa weeyaan waxaan isleeyahay waa isafgarad iyo ummaddo heshiis loo furo kuwa ummadda xaaqay ee gacan ku dhiigaa ee dhibaatanaya ummadda ee waxaa samaynaya oo heshiis laa galo oo loo yeero oo ummaddu wada hadasho ayaa horta wax ku iman karaa laakiin taxaawa taagan waa ka gaar sidii hore waa daba socdaayo waa la soo sheegi doonaayo ummaddu caawa halkaa xaaladdadu way dhaafsan tahay ilaahay halkaa ku wareegaraysan intaakaa moogtahay wax ka dayara ma jirto caawa wax cad oo ummadda horteeda soo dhigo ayuunbay ummadda caawa ku qaboodi kartaa haddii la waayana waa garta marka ade waxaad baa loo baahan yahay xildhibaan waxaa jira dowladda marka mas-uuliyadda anagu ilaa baan soo weesnaynay jabshiruhu waa weesnoonay xildhibaan baan wada noqonay dhinas gaaban in xeebiyar waxaa iga warantaa dowladdu mas-uuliyadda ama doorka amniga marka laga reebo amnigu waxaa la yidhahdaa waa mas-uuli wadareed qof kasta ayaa haddii ay xal heli weysay oo ciidamadii qaranka ku amni heli weysay ma jirtaa shaqsiga wax u bannaan khaasatan dadkan ku nool muqdisho oo dhib culus wajahaya wax iyaga shaqsiyan looga baahanya ma jirtaa oo amniga ay uga qayb qaadan karaan marka hore horta waxa weeyaan horta imika yariisa lahayn xariis sanaa ka waraabiya wuxuu ahaa guddoomiye wuxuu ahaa balasaar iyo maayir buu isku ahaa maayirkiyo balasaarku loo la saaqaaqaaqado oo ayka maayirka waxaa keena bulshada ummaddaa keenta cali maxamuud cabdi oo ka mid ah xubnihii hore ee baarlamaanka federaalka ee soomaaliya iyo kaasiya saaxiibyaal oo ka hadlayay dhibaatadii ka dhacday aqalka dowladda hoose ee gobolka banaadir 24-kii bishii julaay oo 10 cisho ka badan ilaa waqtigan hay-adaha ammaanku soo shaacin ama aysan ka waramin dhibaatadii halkaasi ka dhacday iyo waxyaabii fuuday in gudaha aqalka si la weeraro iyo nooca qarxii dhacayba